waxaan rabaa wiilka caagga tuurahaya ee firimbiga yeerinaya adeer maahan meeshaan meel lagu cayaara maahan meel beer maaratay shimbir looga ilaalinaya maahan iyo daanyar waa baarlamaankii soomaaliya caalamkao dhanna fiirsanaya waana waajibkii aada lahayd waa lagu marsiyey waa lagu garaaca maahane waa lagu maxkamadaynaya weli waxaan rabaa guddiga anshaxa baarlamaanka wiilkan caagga tuuray in shaqa dhaba laga qabto jaagaa u jira xataa diiniyan qabasha u baahan fiiri jaagaa u jiraan xildhibaan aana matalaysaa jaagaa ku jiran fiiri ya beelaa sheegaysa war beel wax la yidhaha ma jiraan baarlamaanka markaad soo gasho baarlamaan tunnina maahan baarlamaan shangamaasna maahan baarlamaan hawiya maahan mid daarood maahan baarlamaan soomaaliyeed wa bismi illah alxamdu lilah runtii waxaa sharaf weyn ii ah ee dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walbay joogto dal iyo dibad inaan halkan ka salaamo anoo ku salaamaya salaanta islaamka oo ah midda ugu qiimo badan oo qof bini aadana lagu salaamo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan halkan shir jaraa'id ku qabto anoo uga hadlaya shirkaas jaraa'id ama aan ku rabo inaan ku faahfaahiyo ama aan ku biyaaniyo amaba uu daaran yahaba ee macnaha ansixintii golihii wasiirada runtii sharaf weyn bay noo tahay ama ummadda soomaaliyeed usoo hoyatay waxaa muuqata ifafaalo guud ee dowladnimo soomaaliyeed maadaama baarlamaan soomaaliyeed oo ognahay sida uu ku soo baxay iyo dhibaatada uu soo maray raggii ku soo baxay ay guteen waajibaad diini ah taasoo ah ay soo doorteen guddoomiye baarlamaan oo wanaagsan oo suuban oo la yidhaahdo guddoomiye sheekh aadan madoobe oo runtii wax weyn qabtay wax weyn oo wanaagsanna qaban doona haddii ilaahay idmo waxaan leeyahay cimrigaaga allah dheereeyo allahna barakeeyo runtii waxaan kaloo rabaa waxqabadkii baarlamaankii 11aad inaan meeshaan ka qirno waxaa kaloo ay soo doorteen madaxweyne suuban oo weligeedba aan caalamka dunidan afrika aysan ka dhicin qaaradda afrika in madaxweyne laba jeer uu kusoo noqdo xilkiisa mudane xasan sheekh maxamuud runtii xasan sheekh maxamuud wuxuu ahaa madaxweyne soo shaqeeyey si fiican usoo shaqeeyey laakiin nasiibka uu ka hiliyey kadibna madaxweyne kale uu soo baxay la yidhaha maxamed cabdullaahi farmaajo mar labaad ayaa nasiibka u hiliyey wax walbana ilaahay baa qoray kullu shayin yaktub ila allah wax walba xagga ilaahay bay ku qoran yihiin wuxuuna ku yimid rabitaanka shacabkiisa ilaahayna wuu aqbalay runtii fursad weynaa la siiyey xasan sheekh maxamuud waxa uu noo keenay ra-iisul wasaare suuban oo la yidhaahdo xamse cabdi bare runtii xamse cabdi bare waa nin shaqo weyn kasoo qabta abukaata ah runtii shaqo fiican ayay labadooda qabteen iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo golihii ay la tashanayeen oo golaha soomaaliyeedba runtii madaxweynuhu wuxuu soo saaray ama uu doortay qabiil walba dadka ugu aqoonta badan ama dadku isku raacsan yihiin ayuu wuxuu u qaatay wasiir ama wasiir ku-xogeen ama wasiir u dowle go-aankaas madaxweynihii markii uu qaatay iyo ra-iisul wasaarihiisii dowladdii lagu dhawaaqay waxaa la horkeenay golihii baarlamaanka golihii baarlamaanka waajibaadkoodaay guteen khayr allah siiyo cod aqlabiyad leh ayay ku baasgareeyeen kuna ansixiyeen runtii waa sharaf weyn ummadda soomaaliyeed usoo hayatay waxaana leeyahay golaha shacabka hambalyo waxaa tihiin golihii baarlamaanka shacabka ee ugu qiimaha badnaa soomaaliya soo maray waxaana rajaynayaa guulo waaweyn inaad soo hoy doontaan runtii maanta waxay ku hartay marka arrinta nimanka la yidhaahdo wasiirada cusub shan iyo labaatanka iyo shan iyo labaatanka wasiir dowle iyo shan iyo labaatanka wasiir ku-xigeen madaxweynaha wuu idin soo xulay soomaali iyo qabaa'iladiinu la tashtay go-aanka xasan sheekh maxamuud baa lahaa soo maad fahmin waana lagu raacay rag badan oo xildhibaanaha xil doonayay ayaa iyagoo fiirinaya danta ummadda soomaaliyeed idiin tanasulay goglaa laydiin dhigay waa laydin ansixiyey inta aan baarlamaanka la imaan ayaa la ansixiyey oo annaga aan ka shaqeynay haddaanaha dhaqanka soomaaliyeed waxaan ka shaqeynay in codka madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo maaragtay nimanka ninka la yidhaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu soo dhisay iyo wasiiradan inaysan dib u noqon maadaama aan waqti lahayn soo maad faham inkastoon waqti aan lahayn waddankana uu marayo marxalada adag iyo cadow badan uu kusoo duulahayo si arrintaas looga foojignaado
ودن كنا ومرتي مدحدا يا مرتي وزيردن وإيران معناه شقوزين كودي وهي حكومة دنا شقي لازم مدحوينها أنا شقولية قولها برنامج كنا شقولية إذا كنا ونودي سيا مركز سي آن أرنتاس إذا دبنا ودين أيام وحن كشخيني دخل والبا إنه دت كيس حلي بعنا دي سكرنا دعيو إن دولة داس لا عضي وأنا لا عضي تبى شو يجري كرتا دولة دو حبالة جت بكره قبيل كواحد تبنايا قبيل واحد تبنايا أي أعضي أنا حكومة دينا سببته وحواي وزير دو وزير سوماليات وحيد تبشان هذا مدحونه وتجي مدحونه هنا هذه مرة لا تجو وزير دم ولا مجاعبة يملا لكن وحوله يهي وحيال بدنا كوكان عكر أما أركت داس أما لفدي جاس مدحونه ولا فدي استرهركو وحي مدح من الكسر رسول الله حمل هذه لو يتم باكسر رئيس تدخو كوكان عيان حسن هذا مدحونه نمدونه ويو دتكي سو كان حسن عيان إنه هو كان حسن عي أنت كلام وقنا حسنا إن شاء الله وقت جدا نسوينا مركال كاس وحنا لهم بليو هم بليو قلها شعب كصومالية يقدم يا برلمانك وحرب أول كعاقة تورة هي فيرم بجيرين هي هذا رمان ماشان مال لقوا عيار رمان مال بير مارتشين بير لقى إلى لنا يا رمان يا دانير وبرلمانك الصومالية عالم كلنا في السنة هي أنا وحنا ده دين له أخلاق له الشرف له هدي اسمه عارضي أنا سي شرف له وناقله اسمه عارضي ويل كاني وحال صعود التضمنين أو كأجارني أو جدالك الريحي أيه نفتي هذا وحال جدالك الريحي دات أجنبية أفقه بكون نفتي دولة إثيوبيا أيه جدالك الريحس نافع ملا يليو وحوا خميل كأكده ولا يغنى تنيب على يراه دا شنجماس وعي دقل وعي تنيب برا ولا يراه دا دات كدات كأشرفت بدن وعي دولة دي استقلالية دي مركز لديسة اللي قدي صدح يتبن كيني لبنن لين ما يكولها من سيصدح يكولها تاتك هو أخوان تبادن واي تاتك هو أخلاق تبادن واي توني نوعاس وما حرز وما هذاش وحان الدريمية إني تونيكو كان سنة حقل وغو كان ماشي وانا واجب كي أدلهد والغو مرسي والغو قراعا ما هنا والغو محكمة دينية ولي وحاربا قدقة أنشح بارلمانك ويل كان عاقة تورا إنشقة لبالغة غبتو ولي وحرب مدحوينه حسن شيخ محمد وقت بدنا انا قاعدي قولها قرصورك نورس دت كان انا محكمه لا تيجي ندعوسنني الدوله دهن هو دوله دي شعبك هو دوله دهني دوله دي شعبك الصوماليه دو عيدك حد قد بكرتا سيده اديق اد او ربتد او مركي امر لغو سي لا سيي عيدنك اي كابخينا او دبستي ايا وركاغو او دبسنين انا تلفزيون كفيرسنين ان اد او قفجو قدوميه برلمانك الصوماليا شيخان مدوب او برلمان كي سهور فديه محيتا محنا انا عالمكم حنا نكون سنه يا ايشي وحن جرب نكون سنه حتى انا باش كده تبل شرف بدون واحد قبيله والقبيل ما شاد كنت من قبيل مت اما حل دبان قرن با نقنسا اما غرغ هويدا هذه سوريا تننا وحنا نوكنسا نين بروفيسورا او اقون له او شرف له oo sida baarlamaan wax looga qabsado yiqaan sida baarlamaan maartay doodis loo keenay yiqaan sida motion loo keenay la yiqaan maana qara jaga u jira xataa diiniyan qabash u baahan fiiri jaga u jira xal dibaan aan matelisa jaga ku jira fiiri ya beera sheegaysa war beer wax ila ma jira xal dibaan qaranatin group isku tiin dawladda waxa la rabaa hada dhaliideysana sharaf u dhaliila hadii aad kideysana sharaf u rida nidaam u rida soomaad faham war codkeena hadaysa taawriya سومن فهم برلمان كمركز سوقشو برلمان تونينا ماهن برلمان شنجا ماسنا ماهن برلمان هوية ماهن مدة رود ماهن برلمان سومالية دوه هذا نحل دبان سومالية ذاته وهم حوكوا لس إذا عدا كاد دوبشو